mid baad samayn kartaa haddii aadan ninka rabin waxa la yidhaahdo khuluca, haweeneydii nabiga ku tii sallallahu alayhi wasallam ee ku tii rasuul ilaahay oo ninkan ma rabo yaa oo gaalnimo aman ka baqayaaba. isagii buu nabigu yeedhay sallallahu alayhi wasallam, wuxuu ku yidhi gabadha iyadu wuxuu ku yidhi ma u celinaysaa meherkii uu ku siiyey, haabay tiri, weliba ziyaadaan ugu darayaa bay tiri, siyaadada u kaadiya ba celinaysaa, haawaan celin bay tiri. nabigu isagu u yeedhay sallallahu alayhi wasallam, markaas wuxuu ku yidhi gabadha fur, sidii buu ku qaatay. waa masalada khuluca la yidhaahda, khuluc, maadaama adiga xaggaaga ay ka socoto in haddii uu ogol yahay aad wax u celiso oo sidaasi marka uu kugu fasaxo, khuluc baa la yidhaahdaa, oo waajid inoo furan. haddii taasi suuroobi weydo, wada noolaanshuhuna adkaado, inaad sabirto ood gurigaaga haysato ood adkaysatana ay kaa suuroobi weydo, markaa masalada fasaqa waxaa iska leh qaadigaa iska leh. masalada fasaqu masalo la iska fatwoon karo oo wadaad aad u tagtay uu ku dhihi karo waad fasaqi kartaa, ama uu ku dhihi karaya anaa ku fasaqaya maaha. fasaqu waa jiha qadaa'iya iska leh, yacni jihadaasaa iska leh, qaaligaa loo tegayaa sharciga ah, isagaa keeska loo geynaya, isagaa baadhaya. marka xaaladda markuu baadho bay u soo bixi kartaa fasaq ma tahay mise maaha, isagaa go-aanka qaadan kara baadhis kadib. laakiin wadaad wuxuu ku hadli karo dhihi karo ama waan ku fasaqay ama waas fasaqi kartaa ma ah, waa go-aan qaali wey. marka meeshan walxamdulillah waddankan aan joogno waxaan leenahay qaaliyo muslimiin aan leenahay, nairobi aan joogno qaali baa inoo jooga. marka qaaliyada u tag, asaga u sheeg warka, asaga baadhistuu sameeyo, go-aanku qaatay ku xidhanta. nacam.